waxa maanta ay taariikhdu ku beegnayd 15 August 2020 lagu qabtay magaalada Qabridaar ee xarunta gobolka Qorax ee munaasabadii xuska aasaaska Jowxo. Guud ahaanba gobollada Ogaadeyn iyo inta badan geyga Soomaalidu degto iyo weliba meelo badan oo caalamka ka mid ah laga xusayo. Munaasabaddan oo loo soo agaasimay si aan horey loo arag ayaa ka dhacday madasha kulamada ee magaalada Qabridaar ee xarunta gobolka Qorraxay. Munaasabaddan qiimaha badan oo ay soo xaadireen intii badnayd bulshadii ku noolayd magaalada ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa jabhada Udaniga Xoreynta Ogaadeyn. Waxaa kaloo munaasabadda ka soo qayb galay ergooyin ka kala socday gobollada Doolo iyo Shabeelle. Afhayeenka Jowxo Mudan ee Cadaan Hirmuuga ayaa inta ay socotay munaasabaddu ka soo jeediyey khudbad taariikhi oo ku qotanta sooyaalka halgameed ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, iyo weliba xidhiidhka colaadeed ee shacabiga reer Ogaadeyn iyo Abasiiniya ka soo dhexeeyey. Sidoo kale waxaa madasha khudbada kala duwan iyo dardaaran ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Qabridaar. Guntii iyo gabagabadii munaasabaddii oo socotay in badan ayaa ku soo dhammaatay jawi degan iyo farxad.